subaxna wanaagsan daawadeyaal ku soo dhawaada xuraansiga wararka soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City xaruntiisa dhexe ee magaalada tan iyo jowhar caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. waxaa idinla socodsiin doonaa hadduu eebuweyn raali ka noqdo anigu ah Zakariya Cusmaan Cabdi Zakelow iyo Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman. qodobada aad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona booliiska gobolka Bari oo amro dul dhigay ciidamo qoryaha ku dhex wata magaalada, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dilaa ku riday askar ka tirsan ciidanka xoogga, dad barakacyaal ah oo xaalad nololeed ku wajahaya duleedka Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay xaaladda roobabka ku soo foorlay caasimada dalka ee Muqdisho, duqa Muqdisho oo ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho, maamulka degmada Cadaado oo sheegay inay la socon doonaan kambaniyada dhisaya goobaha danta guud, iyo Sheekh Cabdixay oo ka hadlay dalaalka korona xilli la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. qodobadaasi iyo kuwa kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan u diyaar garowba. mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, sida hordhac warka aad ku maqlayseenba, booliiska gobolka Bari ayaa amro dul dhigay ciidamo qoryaha ku dhex wata magaalada. waxa faahfaahinta warkaasi inoo haya Cumar Guux. taliyaha booliiska gobolka Bari ayaa amro dul dhigay shacabka iyo ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolkaasi Bari. taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shacabka faray inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xoojiyo amniga. sidoo kale taliye Xuseen ayaa amro dul dhigay dhammaan ciidanka aan ku jirin shaqada ee isugu jira military, nabad sugid, booliis iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka ayna ku sugnaadaan goobahooda oo ay iska socon gudaha magaalada haddii ay dhacdana, uu sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan. waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, inay soo dhoweeyaan, inay xogta siiyaan, inay u dhega nuglaadaan shaqada loo qabanayo in iyaga loo hayo, inay u dhega nuglaadaan. waxaan ugu baaqayaa laamaha ammaanka laftigoodu, ciidamada booliiska iyo cid kasta oo ciidamada ka shaqeynaya gobolka Bari, inay iyaguna si dhow ula shaqeeyaan bulshada, oo u dhibriyaan, oo u dulqaataan, oo i adeegayaal weeye si fiican ugu adeegaan. waxaan kaloo ugu baaqayaa ciidamada aan shaqada ku jirin oo shaqo hayn, ama booliis ha noqdeen ama ciidamada kale ha noqdeen, daraawiish iyo madaxtooyo iyo BNBF iyo BSF ba, waxaan ugu baaqayaa inay goobahooda ku sugnaadaan, cidii aan shaqo ku jirin inay taliyaashooda ku xakameeyaan, inaysan magaalada usoo dhici karin, inay dhex mari karin, inay shaqo qabsan karin. biniadam qofkii dan lahi inuu dharcado uusan tuute cid kale isagoo iska dhigaya Soomaalida ku dhexmay, inuusan dadka ku dhibaatayn, inuusan sidaasaa sharciga loo keenaya kuwa loo keeno laga aqbali maayo. laakiin waxaan u baaqaynaa inay goobahooda ku sugnaadaan. bulshada waxaan leeyahay, war ciidamada la shaqeeya oo si dhow noola shaqeeya, oo shacabkayga indhahayagii baa tii nala shaqeeya. qof walba waxaan ka dooreynaa, war ammaan baan ka shaqeynaa, ammaanka nagala shaqeeya, war midnimo baan ka shaqeynaa, midnimo nagala shaqeeya, war horumarkeenaan ka shaqeynaa, horumarka nagala shaqeeya. qof walba inuu nabad ku soo tooso, nabadna ku seexdaan, ilaahay ka baryeeyo. Cumar Guux, warbaahinta City Jowhar. mahadsanid Cumar Guux. maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay xaaladaha soo food leh ee ku aadan roobabka ka da'ayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka inay ka gaashamaan doonaan. warbixintaasi waxaa Muqdisho noogu soo dirtay Shimis Cabdigeedi. gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa ayaa kormeeray xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xariga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyay xarunta degmadaasi, waxaana xafladda ka jaritaanka xariga goobjoo ka ahaa gudoomiyaha degmada Dayniile, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, iyo ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. intaasi kadib ayaa gudoomiye Cumar Filish waxa uu kulan la qaatay agaasimayaasha dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo kulankaasi uu ku qabtay isla xarunta degmada Dayniile. intaasi kadib ayaa warbaahinta waxa uu akhriyay waxyaabihii looga hadlay kulankaasi afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar. shirkii caadiga ahaa
maamulka gobolka Banaadir iyo dhamaan masuuliyiinta maamulka degmooyinka oo ay wehliyeen sidoo kale agaasimiyaal ka tirsan maamulka dawladda hoose ee Xamar. Shirka ayaa waxaa lagu hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan iyadoona gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish oo kula dardaarmay dhamaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir in ay u turaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir isla markaana sidoo kale shacabka kula dardaarmay in ay markaasi iscaabiyaan maadaama bisha barakeysan fadligeeda qof walba oo ka gacan sareeya qofka kale loogu baahan yahay inuu gacan siiyo iyadoona xaalado COVID-19 ah lagu jiro oo dad badan ay u baahan yihiin in gacan la siiyo oo la garab qabto sidoo kale gudoomiyaha ayaa shirkan waxa uu kula dardaarmay dhamaan madaxda maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sidii loogu diyaar garoobi lahaa xilli roobaadyada hadda la galayo oo magaalada Muqdisho markii xilli roobaadyada la galay u baahan tahay in howlo fara badan laga qabto caasimadda gobolka Banaadir ee Muqdisho. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City, Muqdisho. Aad ayaan mahadsantahay Shamis. Dad barakacyaal ah ayaa xaalad nololeed ku wajahaysa dowladda magaalada Muqdisho. Warbixintan ha inoo sii dheereeyo Abuukar Cali Cadaabe. Waa boqolaal qoys oo xilligan ku sugan duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho meelo kala duwan oo ka mid ah shabeelada hoose ayay uga soo barakaceen colaado, abaaro iyo ayax ku habsaday beerihii ay beeran jireen. Xaalad nololeed ayay ku wajahayaan kaamam ku yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo aysan ku haysan guryo iyo cunno, waxaana ay sitaan caruur yaryar ah. Qaar ka mid ah haweenka ku soo barakacay halkaasi ayaa sheegay inay yihiin dad badan, ayna dul saaran yihiin dad aan waxba dhaamin oo iyaga ka soo horeeyay, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin raashin ay anfur ka dhigtaan maadaama lagu dagaalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Bishii barakeysan ee Ramadaan dhaleys waxaan haysan hado dad oo guryo aan lahayn naana la jiro, hadda la imaado oo cusub oo waxba aan haysin, aanu soo caawinaysin wax aan ku afurun afur Soomaad ma haysin, guryo ma haysin, walaal badan hadii imaadeen oo anyax iyo adiga waxaad ka soo baxeen oo nakol tur saaran wax yaraan ka soo horeyn, anaga wax aan helin ma jirno, kaams ala foto aan joognaa waxaan ka soo barkaanay nimba meel aan ka imaanay aniga oo wadaag gaadi maashaane intaasaa ka kala imaanay ugunji janaale waa badannahay walaalyaal waxaan u codsaynaa wax afur Soomaad noo soo dadaala. Markii in ku imaanay meel dhugan hayn shabeelo hoos haye waxna haysan beeraha ayaa galay dhibaato dandarro dadkaas imaaday guru ma haysada ba ma haysada raashin ma haysada unugan dhibaa qabnaa laagna ma haysan raashin ma hayo waa un haa ilaa aboodin ma jir walaalayo soo dhow sharuma laang intii soo yaaysan sokora rabna tiriira rabna laaga rabna intii soo ibriisa rabna intii soo yaaysan walaalyaal intaas dhibaa qabnaa. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Mahadsanid Abuukar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dilaa ku riday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixintaas Cumar Guux inoo soo koobo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa xukun waxay ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaasi oo qof shacab ah ku dilay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda ayaa la horkeenay dable Galad Xaashi Warsame oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka gaar ahaana nabad sugidda, waxaana lagu helay dilka qof shacab ahaa oo ku sugnaa duleedka magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Gaashaanle Maxamed Amiin oo xukunka dilka ah ku dhawaaqay ayaa sheegay in Galad Xaashi Warsame lagu riday xukun dil toogasho ah. Markay aragtay kow, Xaashida dhaqtarka ay caddaynaysay dhimashada marxuumka, laba, sawirka marxuumka oo ay ka muuqanaysay meesha xabadda ay ka gashay iyo meesha ay ka baxday, saddex, qori AK-47 dhamma Kuuriyaan ah kaasoo uu dilku ku geystay eedeysanaha sare ku xusan. Markay dhageysatay dooddii u dhaxaysay xeerayaalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanaha sare ku xusan, sidaas darteed
maxkamaddu waxa uu cadaatay in eedaysanaha sare ku xusan uu yahay dambiile galay dambiga lagu soo eedeeyay waxaana maxkamaddu ku xukuntay dambiile dable nisa galad xaashi warsame dil toogash oo ah qisaastii marxuum jeelo maxamed macalin maxamuud cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxa u furan racfaan wabillahi tawfiiq maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa xukunno kala duwan horay waxay ugu riday askar ka tirsan ciidanka dowladda kuwaasi oo lagu kala helay dembiyo kala duwan cumar guux warbaahinta city jawhar duqa magaalada muqdisho ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha wadooyinka magaalada caasimadda ah ee muqdisho warbixintan waxaa magaalada muqdisho inoogu soo dirtay shamis cabdigeedi maamulka gobolka banaadir oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka ayaa kormeer indha-indheen ah waxa ay ku tageen warshad keentay qalabka dhismaha gaar ahaan kuwa lagu dhiso wadooyinka burbursan ee aan helin dib u dayactir gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar filish ayaa sheegay in warshadani muhiimad gaar ay u leedahay maamulka gobolka ayna ka qayb qaadanayso horumarka iyo dib u soo celinta bilicda magaalada muqdisho duqa muqdisho ayaa intaasi raaciyey in xilligan wixii ka dambeeyay magaalada caasimadda ee muqdisho aan laga helin wada burbursan kana qayb qaadanayaan wax walba oo horumar u keenaya maamulka gobolka banaadir ayuu yiri gudoomiye cumar maxamuud maxamed cumar firish maantay waa maalin farxadeed alxamdulilaah waxaan xariga ka jirnay warshad weyn oo loogu talagalay inay dhisto wadooyinka gobolka banaadir guud ahaan warshaddan waa warshad dhammaystiran loogu talagalay dhismaha wadooyinka ee laamiga ah maadaama waddankeennu uu yahay waddan ka soo kabanaya burbur xilligan waa xilligii ugu habboonaa oo warshaddan aan heli lahayn waxaa sidoo kale nasiib wanaag ah dad professionals ah khibrad gaara leh soomaali ah aada u yaqaana hawshaan kusoo shaqayn jirayna inay maanta u taagan yihiin halkan dhinacyadeenna inay shaqadaas ay qabtaan marka waa horumar waxaan rajaynaynaa marka warshadaanaan maanta xarig jirnay ay dhaqan gasho inaan laga helin gobolka banaadir iyo muqdishoba meel burbursan oo dhammaantood ay ku filnaan doonaan kambanigan dhis iyo tiimkan khubarada ah oo shaqadan u tababaran shamis cabdigeedi warbaahinta city muqdisho mahadsanid shamis cabdigeedi maamulka degmada cadaado ayaa sheegay inay la socon doonaan kambaniyada dhisaya goobaha danta guud warbixintan mahad arke ha inoo soo koobo maamulka degmada cadaada ayaa ku dhawaaqay inay la socon doonaan kambaniyada dhisaya xarumaha danta guud ee degmada cadaado ee gobolka golgaduud gudoomiyaha degmada cadaado cabdulaahi cabdiraxmaan xuseen tootoole ayaa u mahad celiyey dhammaan ee aadaha ka qayb qaadanaya dhismaha xarumaha danta guud ee dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan degmada cadaado waxaana uu sheegay in ay dabagal ku sameynayaan hay-adaha dhisaya xarumaha degmada cadaado isla markaan la xisaabtamayaan sida uu sheegay saasna waxaan ognahay wax weyn oo muhiimad weyn ahay dadka deegaanka ugu fadhiisaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa bishacas iyo ICRC hay-adda oo bixisay qandaraaska bixisay sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa kambaniga ku guuleystay ee tanaad waxaa la rabaa kambanigan meeshaan dhismaha waan kula xisaabtamaynaa kambaniga la siiyey waan agtaagnaanaynaa tayada iyo nidaamka iyo si ay wax u dhisaayaan annagu ma ogolaanayno inta kambanigu qandaraas soo qaato wuxuu rabaa inta sabsameeyo inuu iska tago ha ogaadeen inaannu daba joogayno inaan ag taagannahay mahad muuse mahadi mahad arki warbaahinta city magaalada jowhar aad aad u mahadsan tahay mahad sheekh cabdixayi ayaa ka hadlay talaalka corona xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan warbixintan mar kale abuu karyare sheekh cabdixayi oo ka mid ah mashaayiikhda soomaaliyeed ayaa fariin wacyogelin ah la wadaagay bulshada soomaaliyeed xilli la gudagalay bisha barakaysan ee ramadaan
شيخ عبد الحي يا كشيكي شرودها صون كهيو إني جبين كران تلالا دا ودنكا كسودا إي كورونا فيروس يوري موكالي وحا نو شيكي إن عربدها لغا خاطو مورخا إيو حديدها إي سن لهين وحدي باتو آسيدا وشيكي شيخا صون كمركو قفكو وسومي هاي عربدها حديد كالغا خاطو إني صون كفرايان ينكالي إيو تلالكا لستلالايو إنو صون كفرايا ينكالي مركا صونك واحد فرا وحال إلى هذا وما وصل إلى الجوف عمدا وواحد مال فرا وجودها علاشة بحيث كاس أهله جارسيو تاسو مثلا أما واحد أفكار لعبها عاتو أما واحد صنك قف كنتو كجل هوس وقول هذا عاتو هذا مال فرا وجودها وقول هذا عيسى وحي كجلا هيا صونك فرا ده وين الاستعمال عيو أو مثلا أم حيد كلا قاضن عيو أما مرق كلا قاضن عيو وأما تبيوتيكا أما دواء كلا تاسو صونك مفريسو محيالي wax guda u dhaadhacaya ma aha qof waxa dhici karta marka soo ay u socotay daawo irbada ay u socdeen inuu soonka ku soo galo oo marka maalintii la irbadeenay marka uu ka shakiyo oo yiraahdo seen yeelaya dadkaasi soonkoodana way wadanayaan irbadoodi ay qaadanayeen caadi ahayna waa ay qaadan karaan soonka taasi ma fureyso talaalkuna irbadaas oo kale ayuu la mid yahay marka isma diidayaan qofkii in ama la talaalo ama in uu yacni uu qaato irbadahaas aan gudaha u dhaadhacayn inuu calooshii aan galeynin oo daawada ah ee qofka caafimaad ahaan loo siinayo xajka markii la gaaro waxyaabo waxa jira marka qaar kood hadba xilliga marka la joogo si dadku ay u xajiyaan lagu soo daro shuruudaha lagu safraayo hore waxa uu macna passport qofku inuu haysto inuu ticket goosto inuu fiisa haysto buug caafimaad inuu wato waxyaabo saas oo kale ayaa hore u jiray hadda waxa nagu cusub maadaama cudur cusub oo COVID-19 la yiraahdo uu jiro oo caalamka oo dhan khalkhal geliyay talaalkiisana meelo badan uu ka socdo adduunka dadku istalaalayaan in shahaadada talaalka qofkii xajka aadayay inuu talaal soo qaatay in la isweydiiyo ayaa shuruudahaasi dhici karta in xajiga la weydiiyo marka hadii ay taas dhacdo oo xajka waxyaabaha looga baahan yahay in lagu aado ay noqoto in qofku uu talaalkaas shahaado uu ka haysto si qofkii xajkiisa uu aado waa inuu talaalkaas haysto Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare warbaahinta City magaalada Jowhar mahadsanid Abuukar xuraansiga wararka Soomaalida aad kula socoteen warbaahinta City waanagaynta waxaa si toos ah idin socod siinaya Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman iyo aniga waa Zakariya Cusmaan Cabdi Zakilow dhanka kaamiradu waa Abuukar farsamadu waa Cumar Guux intaan ku kulmi doono xuraansiga wararka xiga sida ay nabadgelyo Smart enough, no.